anigu waxa taageersanahay madaxweynaha dawladda Puntland farmaajaha guuleysto farmaajaha guuleysto codeena weydaaratay 12 iyo 12 bishan ayaa la dhageystay khudbadaha murashaxiinta u tartamaya madaxweynaha dawladda Soomaaliya iyagoo soo gudbinaya qorshe siyaasadeed ka u degan mid kasta oo doonaya inuu ku hoggaamiyo umada Soomaaliya 4 sano ee soo socota hay'adaha 15 bishan aan ku guda jirno ayaa loo asteeyay inay qabsanto doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga ee Soomaaliya haddaba telefishinka sahal cable oo alaabaad uga barateen soo gudbinta aragtida iyo dareenka dadweynaha ayaan mikrofoon kala dhex qaadnay bulshada ku dhaqan magaalada isku shuban ee gobolka Bari sida ay u arkaan iyo waa kuma qofka ay u rajaynayaan inuu noqdo madaxweynaha dalka waxaana aragtidoodii ka mid ahaa telefishinka sahal cable waa soo dhaweynaya 414 aniga magacayga waxa la dhahaa maxamed axmed kilwe jooga degmada isku shuban leh cod soomaaliya waxa u rajaynayaa insha allah gool iyo gobnimo iyo isbeddel wanaagsan anigu waxa taageersanahay madaxweynaha dawladda Puntland mudane siciid cabdullaahi dani waana nin dalka wax badan ka bedeli kara wuxuu gaarsiiyey qof iyo cod anigu waxa isleeyahay madaxweynaha dawladda Puntland siciid cabdullaahi dani waa nin soomaaliya gaarsiin kara qof iyo cod sahal cable ku soo dhawaada degmada isku shuban intaa kadib waxaan u rajaynayaa mataqaana madaxweyne farmaajo inuu mar kale ku soo laabto madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waana madaxweynaha kaliya oo lagu shacabka kalsoonida shacabka haysta xildhibaanada sharafta leh 329 xildhibaan waxaan ka rajaynayaa inay u hiliyaan isbeddel doorka socda oo uu mataqaana codkana kalsoonida siiyaan madaxweyne farmaajo insha allah waxaan u rajaynayaa madaxweynaha Puntland Sayid Cabdullaahi Dani oo rajaynayaa inuu madaxweynaha Soomaaliya insha allah noqdo waxaan u rajaynayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya Cusmaan Ibrahim u baryaynaa Allah ku guuleeyo waxaan u rajaynayaa Farmaajo waan ugu ducaynay insha allah waxaan sugeynaa Farmaajo waan u soo xubmaynaa isagana dadku aad u jecel waxaan u rajaynayaa madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa madaxweyneena ayaan u ahay Farmaajo ayaan umaad celinayaa oo u rajaynaya inuu noo qabto inuu noo hayo horta waa mahadsantihiin sahal cable say dadka iyo shacabka ula shaqaynayso degmada isku shuban innagu waxaana odayaasha degmada isku shuban waxaanu taageersanahay madaxweynaha dalka taladiisa hayay hadeerna musharaxa ah maxamed cabdullaahi farmaajo waa u jeedaan waxyaalaha uu ka qabtay soomaaliya wuxuu isku xiray hadduu dhisay askartii hadduu dhisay cirkii oo intaasoo sananina ka haystay iyo badiba suu soo celiya waa ogtihiin ninkii odaya baa wax dareemi kara ninka dalka iyo dadkaba isdiintaba isku wada kara waa Farmaajo waxaanu jecelnahay inaan Farmaajo garabkiisa heel iyo hooba la garab taagnaano inaanu soo dhaweyno nimana kan la dhaho xildhibaanada waxaan ka rajaynaynaa xildhibaanada anaga soo dooranay Puntland bay ka tageen waxaanu ku codsanaynaa inay u heeliyaan maantay dalka iyo dadka iyo diintaba Farmaajo u rajaynayaa dalkii hore hadduu rabo inuu sii socdo Farmaajo la doorto aad iyo aad waxaan u rajaynayaa in Farmaajo guul baan u rajaynayaa Awil Yuusuf Ciise telefishinka sahal cable magaalada isku shuban ee gobolka Bari ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macmiil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank haddii aad safar aad tahay dooro bas adigoo ka sii dooranaya goobin farom oo u taagan magaalada aad ka tegaysid taabo goobin 2 oo u taagan magaalada aad tegaysid taariikhda aad baxayso dooro shirkadda aad ku safraysid
kasi dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Suuq inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.